barasaabka gobolka gabiile cabdikariin aadan xaaji diiriye iyo maayirka magaalada gabiile maxamed amiin cumar cabdi ayaa safar kormeera ku tagay garoonka kubadda cagta ee magaalada gabiile halkaas oo tababar adag ay ku jiraan xulalka kubadda kolag iyo kubadda cagta ee orodada ee gobolka gabiile ee ka qayb geli doona tartanka gobolada Soomaaliland oo ka dhacaya dhawaan magaalada Hargeysa barasaabka iyo gobolku maadaama ay mar walba garab taagan yihiin maanta maanta leen agabka iyo garoonka sidaa u qurux badan leh iyo dhalinta sidaa u qurux badan leh waxaan ugu garab taagan maamulka gobolka oo mar walba xiil iyo raadan laga garab taagan waxaan joognaa garoonkii kubadda kolayga ee gobolka gabiile waxaa si toosa noogu socdaa treyninkii aanu kaga qayb gelinay xulka gobollada si fiican buu ahaantii treyninku noogu socdaa macalimiintii iyo ciyaartooyiinta waa dhammaystiran yihiin insha allah sanadka waxaan doonaynaa koobkii aanu ku guuleystay 2013-kii inaan maantana sumcaddiisii iyo karaamadiisii aan soo ceshanno muddo waxaan filayaa 3 bisha ayuu idiin soo bilaabmay tababarkan haween gelin horeba gelin dambadaa samaysaan qorshaheen iyo taargadiheen waxa way doonayn koobka kubadda cagta oo jamhuuriyadda Soomaaliya ku tartamayso aynu markii ugu horreysay gabiile keenno waxaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa insha allahu tacaala sanadadii horeba nasiibku bay naga yidhiyee in sanadkan nasiibkuna inaga jiro idinka iyo dadaalkiina iyo cagtiinna insha allahu tacaala kalsooni weyn baan ku qabnaa maadaama aynu doonayna inaynu guul ku soo hoyno gobolka gabiile gobolku waxaan umalaynayaa sida loo garab taagayay dhalinyaradu inkastoo goboladu dhan la garab taagayay haddana ma filayo sida ilaa maalintii ilaa maanta markaan dee yaro xogaystay ilaa intaa waa la istaba socdaa ee gobollada kale waxaa ku xaraysnaydeen meel gaara iyada oo halkaa aad ka helayseen wax kastaa u baahantihiin garoonkii laydi keenayay laydinka celinayay hurdadii iyo cuntadii iyo wax kastaaba isu kii dul yaalleen waxaan u malaynayaa may jirin intaa in leeg Soomaaliland goboladeeda kale sida warka ku hayo waxaa laydinka baahayay dadaalka laydii galay.